ciidamada maanta howlgalkanka fuuliyay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ku soo qabtay 4 kartoon oo khamri ah iyo 5 eedaysane oo ciidamadu ay sheegeen in lagu soo qabtay howlgal saaka iyo maanta khamriga lagu baacsanayay. Howlgalkan ayaa si wada jir ah waxaa u fuuliyay ciidanka booliiska degmada Buurtinle iyo ciidanka booliiska Puntland. Urur ka mid ah oo lagu magacaabo Goodir ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay taliyaha booliiska degmada Buurtinle Kabtan Jaamac Cabdullaahi Cabdi iyo taliyaha ururka Goodir Kaashaanle ee la guray Haruuse, iyagoona ka hadlay howlgalkan iyo qaabku u dhacay. Ciidanka qalabka sida oo hadii la kugu nagala qayb qaatay howlgalkan aanu ka sameynay degmada Buurtinle iyo magaalada, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa sida aragtaanba khamridan oo ah karaatoon waxa weeye mid tiro badan ay ku jidho oo 100 dhalo ku dhow iyo midaan shushubka oo caadadaha ku jidho oo la shushubayay oo ay maaragtay gadayeen iyo dadkii maaragtay maanlaawayaasha ah oo waxa ka shaqeynaya ku dhex jiray oo aan ku soo qabannay Ilaahay mahadiisa Ilaahay nuu guuleeyay mar kale Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan filayaa inaanu khamridan iyo waxaan meesha yaalla oo maaragtay maandooriyaha iyo mooryaanta lagu soo qabtay aanu sharciga horgeyno. Awalan gudoomiyaha degmada Buurtinle mudane Sayid oo garabkayga taagan iyo taliyaha saldhigga degmada Buurtinle, waxaan howlgal gaaban ku nimid magaalada Buurtinle ciidanka ururka Goodir waana taliyahooda wayagu taagan amniga gobolada Puntland oo dhan. Hadii jeer dabeed taliyaha saldhiggu sidii uu naga codsaday riboodna nagu siiyay musiibada aanu taaganahay oo ah Al-Shabaab iyo khamrida ay ugu horeeyaan in khamri badan ay magaalada ku jirto iyo dadka ka shaqeynaya iyo kuwii cabayay. Sidaas aan uga hawlgalnay si degdeg ah. Khamridaas waan ku soo qabanay wax kan shufkaana dadkii watay oo qeybtood ka shaqeynaysay 3 kartoon iyo bar khamri ah 4 kartoon weeye iyo waliba bar khamri ah. Waxaan ku soo qabanay guri kayd ahaa. Waxaan maqan mulkiilihii u sareeyay khamrida waa asagu waxa weeye si dhow aan u qaban doono meelna aan ku dhuuman doonin haddii Allah wada ogolaado. Waxaan u haynaa dadkii ka shaqeynayay oo gacanta ayagu ku hayay asaguna si dhow aan u qabanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyntii gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xurse oo ka hadlay howlgalkan ayaa sheegay dadka lagu soo qabtay in sharciga la marsiin doono waxa ay ka helaan lagu qaadi doono, isagoona dhanka kale u mahad celiyay ciidanka booliiska Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururka Goodir mudane Idle in uu saakay safar shaqo uu noogu yimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta kadib maamulka degmada iyo waxgaradka iyo shacabka reer Buurtinle waxay ka codsadeen dhibaatooyin iyo masuuliyiin degmada haystay oo ay kow ka tahay khamrigan xadkan Itoobiya ka imaanaya in uu wax kala qabto asagoo shaqooyinkiisii u yimidna wata, isla markaas wuxuu aqbalay in uu kala shaqeeyo maamulka degmada iyo shacabkoodaba in waxyaalaha dhibaatooyinka deegaanka ku ah ugu horeysa mukhaadaraadku in uu gacan ka geysto. Maasha Allah, tan iyo saakay howlgal baa lagu jiray ilaa iyo xalay oo baaritaan la waday. Waxaa la yiraahdaa waxaa la soo qabtay khamri 4 kartoon iyo bar dhalooyin ah, baashaan loo yaqaan dry jinta, iyo sidoo kale khamro shushub ah oo lagu soo qabtay dadkii ka shaqeynaya khamrada iyo kuwii cabaya labadaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliska ciidanka oo mar walba u taagan inay magaalooyinka gudahooda amnigooda iyo anshaxooda ay ilaaliyaan, sidoo kalena xuduudaha iyo cadowgana ka ilaashaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah, maxaabiistan la soo qabtay oo lagu soo qabtay khamrada shushubka ah iyo kuwii cabayay kuwa kale waa lagu raadjoogaa. Waxaa la sheegay la horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay yiraahdo. Wuxuu sharci ka qaboonay insha Allah bay midnaan doonaan oo la saari doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC degmada Buurtinle. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.